بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسر دواد مركلي برامشكي قلن يقرال وحدهان وكلك داوتان مقلبه هي قرن كاد داوداش أن جعلناه يتطبات كان قلن يقرال وحام كسر قادم دونان لقنهان هالكوديكي سيو يهي تبها قلدونك تبها قلدونك ودقنهاس أدو جيدان وتبها قلدونك تبها قلدونك وحاقلنك أقاتي ومسكحدي سأي تهي قراء عبد النور حسن شيخ حسين او لو اقون اي هي جوره وحكمدي هي قرايش الداد ير اي كنول مغالده مقدشا بوغانا وحكمدي هي ميد كميد بوغاغتا او لوغو تلا غلي اما ايغو تلا غلين قراياشا اما او عبد النور اوغو تلا غلي انو كو كو هوغ تساليهو امده سومالي غار اهان دليردا مغعي سبا سعد او اوغ جيدان تبها غولدونكا ereyga waxa laga yaabaa in in badan oo kamid ah daawadayaasha ereyga tabaha inaysan macnaha ka dhirigsaneen ereygan wuxuu xambaarsan yahay tabaha wa xeeladaha wadooyinka qaababka qofku sidoo doono intaasoo macno iyo ka badan ayuu leeyahay ereyga tabaha tabaha guuldoonka macnaha sidee aad ku gaari kartaa guul wadadi ama wadada guusha lagu gaari karo ama habka aad ku guuleysan karto oo nolosha adduunyi aakharaba sideed qofka uu uga mara dhali karaa toddobaadkanna buuggan ama dhiganahan tabaha guuldoonka ayaan barnaamijkeena qaliyo qora ku jeexjeexi doonaa waa uga mahadelinayaa cabdinuur juure oo isagu iga aqbalay inuu barnaamijka igal qayb galo cabdinuur kusoo dhawa muqaal baahiyaha qaranka iyo weliba telefishinka qaranka marka waa dhuuxa cabdulla bal intaan u geligelin tuducyada buuggan sawra aan ku weydiiyo cabdinuur qofka marka uu rabo inuu qur-aan noqdo ama uu noqdo fanaan wax alifaya waxyaabahaasoo dhan markii la yidhaahdo waxbaa jiro qofka ku dhalinaya marka ama waxaa jira wax la yidhaahdo hidiraac marka qur-aannimada maaday kaa bilaabanaysaa mise qoyskaaga qof adiga kaaga horreeyey qur-aannimada ayaa jirayo hidiraac ayay kugu soo gaartay wallaahi inaan wax qoro aniga ayaa jeclaa wax walbana waxaa ku baraa waqtiga inaan qur-aan noqdo waxaa i baraa waqtiga qofku marka uu dhacdooyin badan uu la kulmo oo waxyaa badan nolosha uu kala kulmo yacni waxaa ku dhalanayaa aragtiyaal isaga wax uu isleeyahay markaas guul aad ku gaari kartaa marka sidaas ayaan qoyskaygu uma badna dad qorayaal ah mana jirto dad hadda ahan qorayaal ah oo aan tixraaca ma jirto laakiin aniga ayay ugu dhalatay inaan wax qoro okay waa gartay buuggan aad ugu magac dartay tabaha guuldoonka maxaad macnaha magacan ama macnaha ciwaankan ama sumadan aad buugga u yeeshay waa ujeedaa wuxuu leeyahay jaranjaro wiil boorso wata jaranjaro sii fuula macnaha waa la dareemi karaa asaa fariin gudbinayo waa wadadii guusha lagu gaari lahaa macnaha marka bal tabaha guuldoonka maxaad macnaha aad ku xulatay oo aad ku jeclaatay ama ma noo sheegi kartaa wax sababa oo magacan inaad qaadato kugu xambaaray qof walba oo dhalinyaro ah wuxuu jecel yahay oo qof walba oo ilaahay abuuray wuxuu jecel yahay inuu guuleysto anigana waxaan ka mid ahaa inta ilaahay abuuray oo jecel inay guuleysato marka sidaa daraaddeed maadaama aan uu qof walba jecel yahay inuu guuleysto anigana aan jeclahay inaan guuleysto waxaan door biday inta baaritaan badan baaritaanka aan sameeyey iyo aniga meesha aan u socdo markaan hiigsanayo waxaan go-aansaday waxyaaba badan oo aan u arkayay inaan guul inay ii tahay unbaan ka mara dhalashay marka waxaan go-aansaday dhallinyarada berri soo koraaya jiilalka soo koraaya in caqabadahaas aan la kulmay xalka aan u helay inay ka noqdaan buuggan inuu noqdo wax ay berri ka maalin ay akhristaan oo caqabadahaas ay la kulmi lahaayeen ee wadooyin ay uga weecdaan inay helaan okay waa gartay markaan usoo galagalno konsebtiyada buugga ama ciwaanada buugga ama qodobada buugga uu qoraayo uu ka kooban yahay marka aan soo gudagalno matalan 8 qodob ee shidaal qaadashada
cutubka koowaad 8 qodob ee shidaal qaadashada maxaad u la jeedaa macnaheeda 8 qodob ee shidaal qaadashada waxaan u la jeedaa qof walba wuxuu u baahan yahay dhiirigelin shidaal qaadasho waa erey dhiirigelin ah marka wuxuu qofku kama maarmaayo marka uu guulo raadinayo ama uu inuu nolosha ka mid dhaliyo uu raadinayo wuxuusan ka maarmayn qof dhiirigeliya ii sheeg inuu asagu uu isdhiirigeliyo marka cutubkaas cutub dhiirigelina waaye waxaana ka kooban yahay 8 uu ka kooban yahay taasoo caddaynaysa inuu qofku uu 8-daas uu ka shidaal qaato okay marka aan fiirino buugga timaadada iyo tagtada maxaa macnaha ula jeedaa timaadada iyo tagtada wax walba waa ay bilowdaan wayna dhamaadaan marka waxaan dhalinyarada iyo dadka waaweynba aan kula talin lahaa fursad walba fursadu tagta iyo timaado intay taagan tahay inay ka faa'iidaystaan oo aysan sugin marka ay tagdo okay waa gartay marka qof walbaba marka uu rabo inuu bulshadiisa wax u sheego sibuu macnaha wax u fikiraa ama uu arkayaa marka ka cabdinuur ahaan adigu buugaan marka aad qalinka u qaadanayso oo aad qoreysay maxaa arkaysay maxaa kuu muuqday maxaad isleedahay way maqnaayeen oo isleedahay buugaan wuu soo kordhi karaa waxaan isleeyahay waxaan nahay dal burbur kasoo kabsanaya dhalinyaradana waxay la burburtay dalkii la burburtay sidaa daraaddeed waxaa iga dhex guuxaya dhalinyaradu maanta waxay la kulantaa dhibaatooyin badan oo dhan kasta ah hadday noqoto dhan shaqaale hadday noqoto dhan qabiil hadday noqoto dhan dhibaatooyin u gaar ah ayuga marka waxaan isleeyahay buugaan wuxuu la jaanqaadi karaa wixii la qoray burburkii ka bacdi runtii waxaa jiray dad badan oo dad qorayaal oo qiimo badan ay soomaalidu ay lahayd laakiin waxa ay qoreen burburkii ka bacdi ka hor waxaa laga yaabaa inaysan maanta la jaanqaadi karin sidaa daraaddeed anoo wax ka bedelinaya wadooyinka ay mareen waxaa go'aansaday inaan buugaan ku jaangooyo maanta dhalinyaradu marxaladda ay ku sugan tahay marka cabdullaahi sidaas unbuu buugu yahay okay waa gartay dhalinyarada ayaa macnaha soo hadal qaaday oo macnaha inuu dhiirigelin u noqdo marxaladda ay ku sugan yihiin marka la yidhaahdo dhalinyarada naftirkooda waa xoog jira haddana marka la yidhaahdo dhalinyaro qofka markuu dhalinyaro yahay waxaa laga rabaa inuu caqliga fareeshka ah iyo xoogga fareeshka ah inuu nafsadiisa midda qoyskiisa iyo guud ahaan dalka inuu uga faa'iideeyo dhalinyaradii laftirkooda maanta dhibaatooyinka dalka jiraaya hadday noqoto mid aad labada qodobaad ka dhawaajiso ah qabiilkii iyo waxyaabihii kale ayagaaba macnaha hormuudka ah oo qabiil hadday noqoto dadka la isku dilayo waa ayaga garasho la-aana ma jirto wuu qof walba wuu og yahay qur-aanka wuu soo bartay waa qof muslimna wuxuu moog yahay ma jiro jaamacadaha laga soo wada qalinjibi aqoon waa la wada leeyahay inta badan magaalada muqshaada oo aad ku nooshahay ama aan ku wada nool lahaa anay adigaba marka aad fiiriso in badan oo jaamacada kasoo qalinjibisaa jirto gacmaha isa saartay macnaheedu maaha anigu haddaan jaamacad kasoo qalinjibiyahay inaan hore ka helaayo xafiis aad u qurux badan baabuur kala jiidan guri weyn inaan hore ka helaahay maaha ya wadadeedii sidaan ku abuuri lahay waa soo bartay laakiin wadadan ku gaari lahay ayaa ii dhiman soo ma waxyi ma ay ugu soo degaan marka dhalinyarada nafsirkooda soo absenti ma aha iyaga nafsirkooda cabdullaahi qofku marka uu dhalinyarada laba walxa hataa waa loo sababay karaa dhalinyaradii qof waa qof ku jira asagoo qabyaaladii horinaya qofna waa qof qabyaaladii lagu ciilay oo qabyaaladii asiga ruuxiisa qofka qoyaanka asiga ruuxiisa wuxuu noqonay in qabyaalada lagu ciilo tusaale ahaan qofku markuu jaamacad dhameeyo oo jaamacad dhameeyo 10 sano oo ka badan halgan soo galo 10 sano iyo wax ka badan oo halgan waxbarasho soo galo ma lagu tixgelinayo CV-giisii
oo wax ku soo bartay ma lagu tixgelinayo. Waxa laga yaabaa xataa familkaaga haddii ay shaqo haystaan Soomaali sida aan dareemayo maanta, yacni inta ugu badan qoys walba guri walba qof unbaa shaqalaanka ah. Qofka asagoo walaalkiis uu shaqala'aan yahay ama adeerka iyo qoyska dadkuu xiga asagoo wiilkiisu uu shaqala'aan yahay, lagama yaabo adoo wax bartay inuu ku geeyo asagoo wiilkiisu uu shaqala'aan yahay inuu asagoo geeyo mooye. Sida aniga hadda dhacdooyinka ku arkay intaa buuggan qoraya, waxaa ka mid ah yacni wiilaa jaamacad dhameeyey, jaamacaddii markuu dhameeyey wuxuu bartay business oo kale, halgan dheer uu soo galay, waxaa laga yaabaa inuu gobol dheer uu ka yimid, guri uusan hooyadiisii aabihiis uusan waxba ku soo baran. Marka uu jaamacaddii uu dhameeyey uu yacni wuxuu ogaaday inaan wax shaqo aysan u furin oo wax boos maanta inaysan u furin, wuxuu sameeyey curin, inuu curin iyo business uu curshay. Qofku laba walxaati u baahay markuu business markuu jaamacadda dhameeyo: in gacanta inta lagu dhego CV-giisa lagu tixgeliyo oo shaqo uu ku helo, iyo in qofka markuu soo dhameeyo aragtida uu keensadaa lagu maalgeliyo oo dadka dad u xiga inta maalgelin ay u sameeyaan ay wixii suuceli ay dhahaan. Qofki dadki dad u xiga aragti uu keensaday waxba uu bilowday, wixii uu bilowday markuu bilowday wuxuu u tegay dadkii dad u xigay, wuxuu dhahaa niyow halyeeg maalgelin halyeega dabiinto. Yacni waxaa laga yaabaa inuu u baahnaa wax shan kun goynaya oo inuu rabo laga dabiinto. Xataa waxaa laga cunsuriyeyey in la dabiinto qofkaas. Shaqadiina waa loo diiday oo shaqadii macnaha boosba ogama fureen. Waxyaabaha la yaabka badnaa, qofkaas wuxuu dhahay mid qaraabada dadka u xiga ah. Markuu dhahay war nio u dabiino, wuxuu dhahay niyow mida u naxo, wuxuu yihi niyow damiin waxaa laga yaabaa lacagtan inaadan badana aadan iska bixi karin, culayskaas aadan iska bixi karin. Marka dadka dad ii xiga ah waxaa ku weydiinaa inaysan si waayo bangiyada Soomaaliya ka jira, marka ay qof ay wax damaanad siinayaan waxaa lacaga badan ay ku kordhiyaan oo percentage ay saarayaan. Marka wuxuu dhahay waxaan ku weydiinaa inaas qaab kale lagu caawiyo. Marka dadkii waxyaabaha ka mid a qofkaas niyo jebinaya waxaa ka mid a qof ka mid a dadkaas dad ka mid a dadkaas ka mid a waxay dhaheen qofkan inta hadda aan maal geli lahayn oo aan sii lahayn anaga wax, waxaa laga marka uu lacagtan bixi waayo, uu lacagtan looga damaanad qaata bixi waayo, aan ka bixino qofkaas. Marka laba walxaataba meesha way ku jirtaa in qofkaas marka uu wixii ku fashilmo ku ceeboobo laga baxsho. Waxaan u arkaa nuuc niyad jab ka mid ah oo qofkaas ceeb lala raadinayo oo nolosha looga sii ridayo. Marka qofkaas tal ahaan aniga waxaa kula talshay inuusan wax damaanada weydiisan, wax isheeg asaga uu noqdaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu maskaxdiisa si fiican uu qofkaas u dhalaalsho wuxuu heli karaa beddel ka fiican, wuxuu heli karaa mustaqbal kale oo ka sii wanaagsan. Marka waxaan kula talshay inuu saba damaanadna weydiisan, maalgelinna uusa weydiisan, magaaladaas uu duurka ka galo, maskaxdiisana u dhalaaliyo. Waa maasanta. Okay, waa gartay. Markaan kusoo laabano guud ahaan buugga, markaan kusoo laabano maanta dhalinyaro joogta magaalada Muqdisho, qaabka ay u fikirayaan marka aad fiiriso iyo qaabka la rabo inay u fikiraan, kulli anigu aragtideyda farqiyaa u dhexeeya. Cutubka lixaad qodob ka mid ku jira waxaa ka mid ah hadafka nolosha. Hadafka nolosha, marka adigu maxaad ka tiri erigan hadafka nolosha, sideebaas u dhigtay dadkase Muqdisho jooga ama dhalinyarada Soomaaliya magaaladay doonaan ha joogaanoon, adigu aragtidaad aragto oo hadafka nolosha qofku inuu uga mari dhali karo ma kuu muuqdaa? Sida aad u qortay, adigu aad u aragto, u cabirtay, ma yihiin mise farqiga idin dhexeeya? Hadafka nolosha aniga shaqsi ahaan waxaan u arkaa qofku sida uu u fekero ayuu berri mustaqbalkiisa u ekaa karaa.
قوشنا عياركم اتماده وحبا أنت هالجن ديري قفك إنه ولي هاي هدف يا أرك تدر إنه ولي هاي تلقاد يا سمير إن أو قفك حتى أو دنكست كفكرة أو قلبي يعني مركو قفك هدفك نلاشة هدفك نلاشة مركو هدف دير نلاشة كليه ما أمغضان وحيابها سك يا عقبلها يرير أو هوس ما أمغضان لكن وح أمغضة قال كي يمشى أو هيك سنايو إنه قف كاس أو جارو مركو حنيلة هاي بوجان وحاب أمهم سن قف والبا عقبلها يرير أو وجهها حقوقاته يوصل أورج إني يهين دمات كيس نلاش حقوقه إنه يعي وح وكجود بيا أو معلمة معلمة هاسو وقت كويك مركو حليلها نلاشو حضورها بقفك إنه كجوليشتو إنه جهد دير يهدف دير أول هذا. أوكي واقرتين مثلاً كسوقات عبد النور. دكس قرآن وصار دكتي دكس هصوص وامر دكس دحى إلى دكس سر إلى هرجع معدد أنت أسأقلي جزوا سكرة وسوس عدي تدورنا نولا مقالو كنا ولا دجان وجوجي مركا وأو أركاي سد أي وح السعودان مركا ما علنت عبد النور أو جامع عدد دمي حدي أو سنبل لحين قرشو أو هر أقصي تلاجلي دكس سر مركا أجوكتي آدم باللابين جامعات قلي دونتها دي إلهي رها لك دكو جامعات مركات نميسو كدب مرحلة دالك أتكون نوشة واسدان ديغانك أكون نوشة سدانا نوغل نولي سداني وحيجين سداني أي نلشكون سدابا دو حكومة ريني جدول أوسان سمينين بري عبدالنو مركو جامعات دي كسو أقلن جيباهي هدي نلشة أو كوفي كراهي هدو سمركو ربا جدول إي قرال إي وحد ديارين أوسان قلين سدابا كو غاري كرا هور مركا عبد الله أنا هرت جامعة دوا كقلن جيب شيء جامعة دوا دمي جامعة جبنادر دمي مالين ك وحامبرت فوكلتي بيزنس أدمينستريشن مالين كأن جامعة دمي أنا جا وحنا كوف كري إن إس إيبن نارين فرصة شغالة نمو مجرت في غف أنا أنت أن قاضي أوجي ده شقة يوسي مجرت تاسنا وحا أصابب وحان آمن سناي وأباهنا وليبا آذان أباهنا عدنو لماذا فاهمين معناها وحان كنت تسالي أعلان كوكسوا قاتل قفكي انت أوح برشيد كجري أيا أي تحاي إنو سميست الجدول السوق الجدول كاسكو سالينا يو مرحلة دادل كيسا ديغان كأكونولي هاي سيد أي وحيهين لكن أنون جدول سميسن وحنا آنن قياسن وحنا آنن اسكو بالسجارين أما أن اسكو ججيمين وحنا آنن قياسن هدان جامعة دي خيادي دي كلي أكاد نكتو جامعة دات كقل انجمينيسا اسر برك برواقي برارات قاريسا تاسمي سعانيسا ما سعانيسا قفكو حالو قبعي هاي انت او جامعة دات ديغان هايو انو وحي بري او بري قولكو قاري لها انو سميشتو جامعادة ووح لمانا ووح وقت كو أقوى وحين كو حرانتا يقفك كرتديس إنو قول قارو مركو حان ليه لها انتو سن جامعادة لمين قفكو هدف وجيدات دير على هذا هذي قلفتر كان السؤال شخصية دادان كو يدينا وحاتري جامعادة بنادران كقال جبيه بسنس أمستريشن دالك وحا كجيرا انتاس او كن او هي أدود او أرمات لقالك شقية هدي نقطة حوالدو هدي نقطة بنجيو هدي نقطة شركة كلها جناسية وحل أوجي الشركة هاسي سيد عالم ككجر تبع أرضي كجامعة كجرة فقل تيجي أو لجنايو هي أدقابل سن هي أدقابل سن يا هي هذا هاسي أيو أما جامعة ها أمره أما ملك لها أمره أنت سنة أما لا بس أنا جامعة كده من أيو تبارك قاطها حدا نو إيه كجرتها شركة لها وزجار سينتها بنجيدة حوالدها كل واي بحيان تبو برداس واي بحيان قفك انت او جامعات كابيايو قيب البابا او قدرها لنا الدولة مركي ليرادو وزارة الشقادة ارمها بلشادة ايا او قابلسان حفيس لن ايا اللي ادها حفيس لن ايا اللي ادها او ترينين جوب كاللوغو سمي او شقالة لان يرادا لوغو سي تبو برو
qaabki ay u wajihi lahaayeen haday noqoto hay'adaha caalamka markay rabaan inay la xiriiraan haday rabaan hay'adaha dawladda markay la xiriiraan marka qofkan wax afka qalaad lagu yiraahdo junior waay waa fresh hadduu soo qalin jibiye nidaamkii shaqada nidaamkii xafiiska bulsho intaas leeg la dhaqankeeda waxay u baahan tahay barasho caalamka oo dhan waa sidaas marka miyaanan eeddu idinku aadan qayb ka lahaynina inta jaamacad waxadaad aan ku weydiino qorshahay ka mid tahay qofka intuu jaamacaddu aduu weli misku dayday business administration aad baranaysa weli misku dayday inta jaamacadda aysan kuu dhammaano sanad ama laba sano kuu dhinaa inaad ama jaamacaddaada weydiisato maamulkaaga inuu kuu raadiyo hay-ad arrimaha dhaqaalaha ama qaabilsan facultyga adiga aad ka qalinjibinayo si aad ugu tababarato ama adugu aad la xiriirto weli ma ku fikirtay cabdullaahi waxaanan ugu fikirinba maba jirto qof kuu geynaya isheeg inuu kuu geynayo qof walba waddankan sida adeeta horeba aan kuugu sheegay qof waxaa ka jirta dhaqal aan baahsan waxaa laga yaabaa fursadaas uu isagu arko hadday jirtaba aad sheegtay inuu wiilkiisa hore u geystay may anuu shaqaalamaba ku dhihinba waa tababar tababarka ruuxiisa waxaa laga yaabaa inuu isaga dad u baahnaay uu horay u geeyey cabdinuur kulley xaqiiqda marka aan ka wada hadalno arrintaas horta waa jirtaa oo tababarkaas waa la bixiyaa wax shuruudana kuma xiran laakiin waxay ku xiran tahay qofka iyo galgalkiisa iyo siduu wax u raadinayo iyo isaga activkiisa meel dheer maxaad ka doonaysaa meel dheer maxaad ka doonaya wasaaraddan warfaafinta hadda aan joogno telefishinka qaranka radio muqdisho wakaaladda wararka soomaaliya ee soonaya ayaa jaamacadda ummadda soomaaliyeed ay u soo qortay warqad kulliyadda saxaafadda ardayda dhigatahay ya intaa lagu tababaray muddo laba sana ayay joogeen maantana imtixaanka jaamacadda markay ka qalin jibeen dhammaantood waxay noqdeen shaqaale wasaaraddan ka tirsan soo waxaa garata maaha wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda oo nala joogta sidoo kale dad baa contacta la soo sameeyey waxaynu arrimaha ardayda barata arrimaha badda ya wasaaraddan kalluumaysiga khayraad badda way ka warqabtaa marka dhallinyaradu qaata eeddaas oo adiga kow aad ka tahay marku adigu waxaad tidhi adigunba tallaabo qaadin iskuna dayin ayaad adigu sawiratay negative cabdullahi sida aa u dhigta ma aniga marka aan jaamacadda dhiganayay shaqsiyan hadda aniga is abbaaro hal walxaato unbaan hal hadaf iyo gool aan lahaa goolkaasoo ah business aniga inta aan jaamacadda aan dhiganayay aanba qorshee aan kusii shaqayn lahay aan isdejiyey taasoo ah inaan tababarkeed aniga aan barto oo weliba soomaalida aanan ka baran oo e-commerce barnaamij ah aan bartay oo aniga aan nolosheyda ku dabiray inta jaamacadda dhiganaya xataa waxyaabahayga aasaasiga iyo ah aan tababarka inta qaata aan ku dabiray maalinka jaamacadda dhameeyana anaaba dhallinyarada fursad u abuuray taas waa goonida laakiin inay arrintaas jirto ardayda jaamacadda soomaaliya jaamacad ardayda soomaaliya ee jaamacadaha dhigtahay horta way ka hurdaan taa aan ka gudubno aan kusoo qaabano marka qofka markuu dhallinyar yahay soomaalidu waxay ku maamaadaa intuu geed ka boodo talana ka boodaa ya maxaad isleedahay ka cabdinuur ahaan buuggan aad ugu magac dartay tabaha guuldoonka suuqa dhallinyarada soomaaliyeed ku jirtahay muxuu kusoo kordhin karaa maxayse ka baran karaan waxay ka baran karaan inaysan dhallinyaradu caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan inaysan ka niyad jabin aysan isdhiibin noloshana mar walba dhib uu qofka uu la kulmo oo noloshu ku adkaato waa mar walba ee guushu qofka u dhowdahay marka qofka doqonka ah maalinkaas uu dhibka uu la kulmo waa odaayaa wuxuu haayo qofka caqliga badanna maalinkaas uu ku fara adeegaa si biri ay u noqoto maalin qurux badan tusaale ahaan buuggan markaan qoraayay waxaa laga yaabaa laba sano iyo bar inaan qoraayay bar mar waxaa isoo martay inaan iska daayo aan faraha aan ka qaado ay qabato markii loo fiirsho xag dhaqaale xag qofka markaad xog weydiinayso si kale uu ku arkaayo
سياسة رادد وحن كل لعبة وحاصر أن مالك أن صوبن إذا كل لعبة أو شنب غلا غف أو تمت وح أن قرا أنا وتمت مالك أس يا لعبة وح والب دبتة الله كل ما مركو حلي لا دلني هذا هذا بر أذيعان أوكي وقدم بنتي وقت برهامش كأنه هاية وأنا محمد كافرين تأطربته إنه وجود بسوا أصحابته أدوه كل الدقة ده لأن يرد ده جود هندلك. سي أي وان كان أدوه قادته تبعها جولدونكا. سي أي جوش أجران وأنا محمد فرينت أطربته إنه لو دكتو. فرينت أودرا لأن يرد الصوماليات محلها وقت يوياها أذك حسكدي بنا. ودن والباء سيدا اي دلنيريدي سوح اصوى سارتو اي افكرتو ايو ودن كاسونا او قرحانا دا وحان دلنيريدا كلا تالين لها بدل شقال النمو اي اد ارادي لهايين ان اي ودن كينا ايو فرصد كسو كرديان ان اي كفكران وان اوغا هين اي عقبضو بدن اي جران ووغا هين اي دباتوين بدن اي جران لكن دباتوين كاس جرا ما أوديدايان قفك إنه وح نقضه، ما أوديدايان إنه حل أبور سمايو، ما أوديدايو إنه قفك وح نقضه، مركز اللي يرده وح عنده لها بدل صالحان كل أبتي ماشى بدل الشغال اللي ما إيرادي لهين، هكذا نكتان إنه مال قليل إيراسدان، سأي ودن كده مال قشتان، وح عنده لها حن أفكريننا، سيدا كوي شلي دلك إنه الدلشي أفكرين. أفكر سيدا أدلكين أدرس الهدين سيدا أد ودن كان أد دبعت لدى على دعاية أد وحوسو كرل الهدين دنيو ما أنتوا وحكوترتنتا قفل بسيدو وحوسو صارو قفل بسيدو وحعريو قفل بسيدو وآخريو أدي هذا يوم هتسين هاي كاسي وحقوها عبد النور شيخ عبد النور حسن شيخ حسين جورة قراغا بوغان عن تطبات كان كسو قادن برهامش كان قالين قرال و تبها قلدونكا أدي هاد أنا أيان وقام هاد علينا يا عبد النور وقتك أو نوصو هوري يولي بكا قيب غالك برهامش كينا برهامش كا متكا ملي بدا انتان كوكو اللي بدون أنا قو اسكو دوبان وحا اندلها السداء ايو نبت قليو ومسانت عبد النور